بسم الله الرحمن الرحيم مقعد وحل هذا علي عبد الجل وحن كم ذا هاي جن عصت هذا إسلي حافظ ذا إسلي إن هذا عن كه الله صامين توين أي نقول يرتاي جن عصيجة إسلي وارين آدو وينو بلادن وها كم ذا إن هاو كاسكا أما ورطة ذا أما غرب ورطة ذا أيان نجح راي ودوين كي سوقي ووينا يبلبلادنا way naga xireen in waxay imin kana bilaabeen inay gacan ka hadal sameeyaan oo dagaalamaan waxay naga jajabiyeen suuq cusub oo ku yaala 9th Street buu ku yaala oo iminka la furi lahaa ayay naga jajabiyeen in arrintan taagan buuqan taagan in suuqan waaweyn la xiray in تاسا اوين وحال اورن جري غنعس ان ورطدو وا مساكين وا ضد ان ان وحبا هيسن ان لكن امنكا وحي بلابين ان اي غعان كهدل سميان او ججبيان سوغقي او ويرران سوغقي او حيران ودوينكي غاريغي مري لها وحا ودداي با كحريا وحي اورنيان بيتاچو بيتاچو waxa weeye kormar hawada sare mar en waxa weeye dhibaato weyn bay ku hayaan ummada ku dhaqan xaafada islee marka sida daraadeed en waxa la yiri dheriga maxaa ka keenay karka kuleylka ka keenay dadku way adkaysanayeen laakiin iminka way soo dhaaftay alam tara soo dhaaf baa la yiri en xaaladani alam tara way soo dhaaftay marka iminka dadka waxa kiciyay nin waliba danihiisu raacan lahaa ee waxa kiciyay waxa weeye dhibaatada ka taagan xaafada islee een marka waxa weeye halays arko qeyla garda weysa la yiri laba nin haday isqabtaan inaad calaacasho ma wanaagsanee inaad muujiso adiguna awoodaada yaani tukaamadii baa la xiray een waxa la tusayaa dhibaatada taagan iyo cabashada maantana waxa ka soconaya ee Nairobi ama White House ka waxa ka soconaya shirki ballaadnaa ee ganacsiga waxa la tusaya madaxda ee dalka Kenya in dhibaatadani la tuso ilaa ganacsigu kamid yahay businessku kamid yahay xaaladan taagani taasaanu tusayna taasaanu isugu soo baxnay taasaanu ka soo horjeedna waxa weeye marka een sidee xeega u xagantaa ilkana u nabad galaan baa la yiri dadkan masaakiinta ee agoonta korsanay ee garab rarratada ee imika soo kacayna doonimayna inaannu ku tumanno laakiin waxaanu doonayna in nalaga hagaajiyo nalaga masturo een waxaan ku soo gaabinayaa
أما أن أطمنا هي ماشة ولدن جرا هاو كاسكا أما جربوا الرتا ده دولة دو إن أي نجم ميلا يسو إيه جنا ميلو يشو أنا جنا نجاه جيسو وحنا كعبنا هنا مركب كبار هرتا حريدة وما أنت سوق حرية سامين بدن بين نجوي رتاي سوق وحرية هاي جنا عس مترو ودفرن مترتو wax laga shaqeeyaa ma jiraan dhamaan wad arkaysan dadkii dhamaantood halkaan ay isugu yimaadeen marka waxaanu ka saameyn badan baynu yeelatay marka koobaad marka labaad waxaanu ka cabanaynaa anagoo ah ganacsatada reer Isli hadaanu Soomaalinahay iyo hadaanu dadka kale nahay intaba waxaanu ka cabanaynaa dhib badan oo waayahaana soo food saartay dhibta badan waxa ka mid ah waxa la yiraahdo hawkariska waxa ka mid ah wadooyinkii oo sembari la iska xirayo oo dadka wadooyinka ka shaqeynaya wax mas'uuliyad aysan ka saarnayn cid hadda dawladdi ka socoto oo daba socoto oo maaragtay mas'uuliyadeeda qaadatayna aanan arag anagu waaba yaabanahay waaba la anahayba waxa ka la yiraahdo doorkii ay ku lahayd dawladdu dadka ganacsatada ah reer Kamakuuji waaba garan la anahayba doorkii dawladdu ay ku lahayd wadooyinkii oo la iska xiranayo متاتو ودادي سكحر أنا يو سكج وصنا يا أو أنا وحق أولاد هاي ودادو وأن سينين بابلك روج أنا وحق بس سينين إلا أسوق أو كرك أبص ودنت سكبك تأو كذا قاعدة مرك أو حي نقول إيش ودادي وداش ودا شخص أحرن ودا شخص أحرن بين نقول إيش ما أهم بابلك روج رود ما أهم وودا شخص أحرن وي وحن كلاك عمان هنا أسكر سكسو جلس سوق الإحليس سوق الإحليس بس كل سجل يا أنت كيس كجقب سنة يا وحيلي سكورتي أمن وانك شقينا ما هن سكورتي أمن وعدن شخص يدوي وقيد بس نس كم يدوي وحن كلا كعبنا هنا لما اعتذر بدن أو هاو كرس كده شرته هاو كرس وعدد مساكينه وعدد ودن كورنا شيء وعدد ودنيينا لكن سوى حالنا هاي دولة مالها أوسمايس وردت كان دولة مالها أوسمايس oo hanna daamiso dadkan dawladdu meel ha u sameysan leenahay hawkariska waxa ku soo hoos gabanahay tuugadii waxa ku soo hoos gabanahay ki amniga khalkhalinayay waxa ku soo hoos gabanaya dhibaato badan ba ku soo hoos gabanaysa waxaan leenahay marka dawladdu anagu ha ceyrisa dhimayno dadkan dawladdu ha ceyrisa dhimayno dad masakiin risq bay raadinayaan sida anagu waan u raadinayaan waxaan leenahay dawladdu meel ha u sameyso dadkan oo xilhas ka saarto waxaan ka hadlayaa waxa dukaamada loo xiray maanta iyo dhibaatooyinka shicibka Soomaaliyeed ee ganacsada haysta iyo waxaana hor yaala dawladda anagu dacwaan u nahay waxaanu siinaa ushuru bambaas lacag bay ku qaataan alaabtayadu waa xayiran tahay ma saddex bilood lix bilood waxaanu saarnaa cadaad san caadi ahayn dawladdu ma wayna waxa eegayno anagu ma nar dadka shicibka oo kiyaaniga aanan ka tirsanayn oo na ahayn ma wayna naga qaadan ushuru oo ana inta oo dukaan laga qaadan lacag dadkan hor fadhiya xaq waa leeyihiin oo malihi anigu xaq ma laha laakiin dawladda waxa loo baahan yahay inuu u sameeyo meel ku ganacsanaad sida anagu u ganacsanayo ayagu ha u ganacsadeen anagu rsaaqadooda ma qabno mana lihiin laakiin ha naga hor wareegin nin dukaan uu dhistay oo kireysanayo oo dadkii shicibka ka kireynayo ayay hor fadhiyaan maxay noo hor fadhiyaan xaq baa jira dawladdu indhaha ayay iska tirin yay dhihin maxay ahayd doorasho soo socota anaguba waxbaan doorana MP-yada saasaan u sheegayna chairman-yada saasaan u sheegayna gubernaha waa u sheegayna BC-ga waa u sheegayna madaxweynaha waa u sheegayna xaq anagu leenahay waa inaannu helaa inta kaliya ayay arintaydu ku egtahay wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh xaliida ahmed abdullahi sharif dadka barbaraha ku ganacsada ayaan ka mid ahay maartay dadkina waxaa la sheegay inay dukaamadii anaga naga banaan baxayaan midaas iyada anaga waan ka xunnahay meel aan ku ganacsanana ma laha marka taas awgeed hadday ay meel aan ku ganacsanna ay noo hayaan oo ay noo geynayaan oo dad meel ganacsi aan ooga tagno ka guurna ay hayaan barabaraha waan ka maarnaa waana ka baxaynaa dad tabar hayoona ma nihin dad iska masaakiin oo barabaraha jiifta ayaan nahay marka taas awgeed awood ma lihin aan fura guri kiridiisa aan ku bixino marka dad barabaraha noloshooda ka raadsada ayaan nahay marka hadday ay iyaga lacag haystaan oo tukaamadii ay maaragtay ay furahooda heli karaan annaga ma heli karno
dad barbaraha ma arteen saakeen ku nool baanahay marka taas oo weed ba meel aan alaal meel aan oga baxna aanay hinin kamaana bixi doona hadii aan meel ayna nasiinin taas oo weed yaan ka laya baraan ka shaqeystaan ka xamaasha waxaan maqlay saaka markan magaalada soo galay oo soo miiskaaga aad ka shaqeysatid aan maagay baa waxaan maqlay in la yiri barbaraha waa la xirayaa waxaan idin ku kacsan dadka dukaanleyda ee ganacsiga xoog galay haysta marka dawladda waxaan ka codsanaynaa iyo dadka ganacsanta inay u fiiriyaan dadka masaakiinta oo barbaraha fadhiya anagu ma aan awoodno inaan guri kiraysano ama aan fura gadanno ma awoodno awoodeenna ma aha marka irsaaqadeenna waxay ku soo aruurtay oon ilmo ka korsanna oon iskuulo ku bixinnaa oon irsaaqadeenna ka raadinnaa meeshaas barbaraha ee miiska ee mataatuuguba aan halis u nahay inayna dardaraan marka dawladda waxaan ka codsanaynaa iyo dadkeenna shicibka ee lacagta haysta ee wax haysta waxaan ka codsanaynaa oon ku codsanaynaa oon ku celcelinaynaa inay hadday meel na siin hayaanna ay na siiyaan oo weji noo suubiyaan hadday meel noo haynina meeshaas aan maartay irsaaqada aan ka raadsanayno iskuulladii ku bixinayno oon guryihii kiradii ku bixinayno oon bariiskeenna ka raadsanayno inay noo dhaafaan itaqillaa ilaahay ka cabsada nin kasta wuxuu waayo oo lagu fiirinaya ninka taajirka ninka maskiinkaa lagu fiirinaya walaalahayga soomaaliyeed ee luuqadayda yaqaana kolay anigu ingiliishna maaqan sawaxiilina maaqan luuqadayda ku hadlahaya waxaan ku codsanaynaa inay na daayaan oo na daayaan oysan na dulminin dulunka ilaahay ma banaynin ma banaynin midda maantana lagu hayaa waa dulun dulunkana alla ma banaynin yaa nala dulminin annaga inta naloo yimid oo nala yiri ma jirto dowlad ha ka socdo ama shicib soomaaliyeed oo ganacsi ah ka socda la yiri intuu na soo hor istaago warbarbarahan waxaan rabaa inaad dukaamada ka kacdiin wejigaad uga kici lahaydaan aan idiin suubinaynaa ama waxaad suubin lahaydaan noo sheega xataana waraysina lagama qaadin albaabadii aana laga xirtay hortaana la soo istaaga miis la furahaya ma jirto marka waxaan ka codsanaynaa dowladda oon kuu soo celcelinaynaa hooyooyin soomaaliyeed baan nahay waa rafaadsannahay ma dhacna dadka ma xoogno masaakiin baan nahay ilmaha korsanaya oo ilmahaas ku celceshanay meesha ku iskuullo ku bixiya oo kura ku bixiya waa inay na dhowraan oo na dhowraan oo na dhowraan walaalahood baan nahay waa rafaadsannahay meeshaas aan bariiska raadsanaa inay na daayaan baan ka codsanaynaa dowladda iyo macal kuwa ganacsiga ee xoogga la haysta.